iyada oo wali magaalada Kismaayo ay ka socoto qabanqaabada shirka maamulka samaynta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa hadaba waxa magaalada Kismaayo gaaray ergadii uga qayb gali lahayd gobolka Gedo shirkaasi sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegay wariyeena Khadar Maxamuud Xareed. waxaa magaalada Kismaayo soo gaaray qaybtii ugu horeysay ee ergada gobolka Gedo uga qayb galeysa shirka maamul samaynta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo kaasoo ka socda magaalada Kismaayo waxaana ergadan oo gaareysa 40 xubnood ay hordhac u yihiin ilaa 180 ergo kuwaasoo gobolka Gedo uga qayb galaya shirka ka socda magaalada Kismaayo ee lagu dhisaayo maamul goboleedka Jubbaland markii ay ergadan ka soo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxa halkaasii ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka kumeelgaarka magaalada Kismaayo kuwaasoo ay ka mid yihiin wakiilka arimaha bulshada degmada Kismaayo Cabdullaahi Cabdi Yuusuf Khaldaan iyo gudoomiye ku xigeenka maamulka kumeelgaarka magaalada Kismaayo Yaasiin Nuur Gaas Yaasiin Raadeer Kismaayo walka ku soo dhawaada halkii magaalada Kismaayo qaar ka mid ah ergadan ka timid gobolka Gedo ee soo gaadhay magaalada Kismaayo oo ka hadlay ujeedka ee Kismaayo u imaadeen ayaa yiri waxaan ku nimid inaan dalka dooxada Jubbaland ismeeyay digufta buu horeeyay oo gala ka soo doonaan kamid mahay awl xamar baanu ka nimid Jubbaland baanu u nimid awl xamar baanu ka soo duulnay waxaanu rabnaa inaan hadal ku soo sharaf leh oo wanaag leh aan wax ku qabanno sidaas aanu ku nimid wixii dhimana dhamaan ay imaanayaan hadda waa la ismo waan ku faraxsanahay inaan annagu garahayna imaanayna dhiliga Kismaayo ay imaanayaan waxaan farxad weyn noo galabta in waftiga ugu horeeyay ergadii ugu horeysay ka soo dirtay Kismaayo oo ah meeshii loogu talagalay in lagu dhiso ama ergada gogosheeda ay taalay waxay yimid ama soo bilowday gobolka Gedo ma aha hal jifo waa qabaailo tiro badan weeye Xuseen Fari oo ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka gobolka Gedo oo isna ka hadlay madasha ayaa sheegay in dhawaan la soo dhameystiri doono gabi ahaanba ergooyinka gobolka Gedo uga qayb galaya shirka maamul samaynta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee ka socda magaalada Kismaayo. Awalan sidaan hore u sheegnayba waxaa maanta halkan aan ku soo dhaweynaynaa hordaankii waqtigii ka yimid gobolka Gedo anigoo wakiilkoodii ahaa gudoomiyahooda hore uga soo horreeyay. waxaan hadda soo dhaweynayaa maanta yimid 40 xubnood oo ay hoggaaminayaan wakiilladii ugaasiyada gobolka oo dhan oo iyo xubnihii guddiga farsamada ka mid ahaa xubno ka mid ah oo laba ayaa maanta ka soo degay garoonka garoonkan oo kusoo dhaweynaynaa ergooyinka gobolka Gedo ayaa horey uga maqnaa shirka dhismaha maamul samaynta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo oo magaalada Kismaayo ka furmay 28-kii bishii hore ee February hase yeeshee haatan waxaa muuqata in ergooyinka gobolka Gedo ay shirka ku soo biireen isla markaasna la dhameeyay waxyaabihii markii hore ay ergooyinka gobolka Gedo ay shirka uga soo qaybgali lahaayeen Khadar Maxamuud Xareed Somali Channel Kismaayo